wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga maxamuud warsame jaama ayaa waxa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka yufle ee galbeedka degmada cirgaabo halkaas oo ay wasiirka diyaar ugu hayeen taageerayaasha xisbiga muxaafidka kulmiye waxana ugu horeyn halkaas ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka deegaankaasi oo halkaas si weyn wasiirka ugu soo dhaweeyay farasabka gobolka sanaag axmed cabdi falay oo la hadlay dadka deegaanka yufle ayaa uga mahadceliyay sida ay u soo dhaweeyeen dadka heer yufle uguna baaqay inay qaataan kaadhkooda cod bixinta waxaan kulanay kusoo dhawaa wasiir waa magaaladaadii waa gobol xaagii marka hore guud ahaan gobolka sanaa kusoo dhawaay gaar ahaanna gobola yufle oo aa meeshi markii hore xildhibaankaa nagaa soo doortay guud ahaan gobolku waa nabadgelya wasiir aad iyo aad baan diyaar ugu nahay kaar qaabashadii hadduu ay ka dhigo waa wasiir dayar goobdeedaa buu ka soo maray wasiir ku-xigeen buu soo wasiir dowl soo noqday ugu dambayntii waxa halkaasi dadka uga mahad celiyey wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga maxamuud warsame jaamac maalinta biitu ah inoo bilaabmi doonta daafurkii diwaangelinta qaadashada kaararka horeynuu isu diwaangelinay yufleena waxay ka mid tahay meelihii ugu waaweynaa sida weyn laysaga diwaangeliyey waxaan doonnaa in la qaybsanno dareenka diwaangelinta marka hore annagoo duruufta maanta degmada yufle ku hareeraysan dadkii xoolaha haysan jiray dadkii hantida badan lahaa iyo dadkii duyadoodii badnayd ilaahay ku astureeyay inaanay maanta haysanin waxaan ku soo dhaafay halkan laba kaam kaamka ceelal dawaco iyo kaamka ool fiito oo dadkii niyoyinkiinaynu wada garanayno ee tirooyinkaaniga lahaa ay joogeen arrintaa waan idinkala damqanaynaa duruufteedana dareenkeeda waanu idinla wadaagaynaa waxaanuna ka xukuumad ahaan waxba kamaanu hakna dadkeega intii abaaru joogeen oo dhaabaaraanoo la tacaalaynay ilaahay baa dadka wax deeqsiiya wixii lahayay waa la keenay haddeerna kama hadhayno intaasi kadibna waxaa waftiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada cirgaabo halkaasi oo uu socod lug ah ku soo maray wasiir dawluhu sharciyada waaweyn ee gudaha magaalada cirgaabo waxaana dadka lagala hadlay faras magaalaha cirgaabo waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay sidii qodiba caadada iyo caalka inoo ahaan jirtay hadday lahayn reer sanaag waxaan leeyahay dadweynuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihin waxay maanta xaqiijiyeen yacni himiladii ay lahaayeen dowladda xaqiijiyeen soo dhaweynta xukuumaddeeda iyo arrimaha ka socda inay si weyn oo dhaqaala u soo dhaweeyeen bentina waxaa halkaas ka hadlay maxamuud warsame jaamac wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga somalilan uu ka mahad celiyey sida ay dadka reer cirgaabo ay ugu soo dhaweeyeen waxaan nimi safar shaqo magaalada cirgaabo safaradii madaxda qaranku ay kubadaaojirtay waxaan orga u ahay wafti heer qaran ah kulmiye iyo wasiiradii uu hogaamiye wasiirka madaxtooyada cirgaabo innikana kaarkii baa la qaadanayaa kaarka soo qaadan maysaan oo diyaar ula tiidi kulmiye soo ugu ridi mayno siciid muuse faarax muqalbahiya saab ceergaabo